qodobka waxaan ka warramayaa dalka guud ahaan iyo xaaladiisa maanta uu joogo. Dalku waa nabad, waa ilaahay mahadi iyo dadka nabadgelyada qaabilsan dhammaantood, caaqilka ka bilow, karhirmiga ka bilow, islaanta jaarka ee cidday garan weydo odhoysa maxaa ahaydan ku dar, inanka yeera dhulkiisa ufajigan ku dar, ciidamada hawshaa qaabilsan ku dar, baadxadhaqameedka, culimada, qof kasta oo waxgalad wax ka qayb qaatay nabadgelyada. Nabadgelyadu waa shaygan dhammaanteen gacanta ku ilaalino. Guusha aan ka gaadhino waxa weeye 30 sannadood aan xorta ahay ee weliba dad badan ilaala ma ictiraafsanay way taag daran yihiin. Aynu nahay dalka qura nabadgelyada sugay, waa ilaahay mahadi iyo suutaga dadka. Nabadgelyada waxaan ku gaadhnay inaynu dhahno waan noqonno dal doortay inuu dimuqraadi noqdo oo xisbiyo badan tartamaan oo cod iyo qof lagu kala baxo. Waa awood shacabka Soomaaliyeed oo ammaanteeda libteedaya dibad iyo gudaha oo aynu gaadhnay oo aynu dheerahay dadka jaararka aynu nahay ee la ictiraafsan yahay. Waa heer aanu weli badan kuwada gaadhay. Doorashooyinku maxaynu ka doonaynaa iyo xisbiyo badan iyo dimuqraadiyadda? Waxaynu ka doonaynaa inaynu ku horumarno. Waxaanu doonaynaa inay taladeennu ku wanaagsanaato. Waxaanu ka doonaynaa inay dowladeennu ku fiicnaato oo ay dadka shaqada ugu qabato. Waxaanu ka doonaynaa shicibkeennu inuu dowladda la shaqeeyo oo mid uu waajibka qaranku u baahan yahay uu ku taageero hay-adaha dowladda. Waa in la wada isla fahma maadaama ay inagu cusub tahay xaalada adag oo dagaalla iyo colaadada laga soo doogay. Markayna dimuqraadiyadda galay, dimuqraadiyaddu waxay hawlay inagu keentay. Marka hore fahamkeedu baa nagu adkaaday dadkeena badankeeda. Mar labaadka doorashooyinkii ayaa waxay naga mareen marar badan wadooyin qalada. Waa mida doorashooyinka waxaynu ka doonaynay inaynu dooranno dadka aynu isleedahay waa qofka ugu habboon ee xilka qaadi karaya. Yaa soo xulaya qofka? Waxaa la yidhi yaana xisbi soo xulin, yaana reer soo xulin, yaana koox soo xulin. Talada muwaadin kasta gacantiisa ha ku doorto qofku isleeyahay xilka ugu qaban karaa, xilo kala doorto dhan. Taasi waa hoga tasaare guud. Ta maanta joogta waa sanad doorasho. Dalku mu degan yahay waa nabad. Rag badan oon isku ayninahay oo ka mid ahayna odayaha baarlamaanka in badan ku jiray, odayaasha dalka ka mid a oo shalay midaa ka hadlayay halkii uu wax dhigay aniga ilama saxsanayn. Gabayaashii horaa odhan jiray gaalka markay nin tixraacayaan, hebelow gabay wuu kaa qandooda, wuu kaa qaloocsamay. Waxaan leeyahay saaxiibkay doodaadi shalay way kaa qaloocsan, taadina ma ahay, waayaarnimadina ma ahay, waayo waxaad taadaalis dalka inay baraaya ka taagan tahay, inuu dunaayo inaa la garanayn isagoo tariyo oo waayo doorashadu waxay taagan xisbiyada, waxaa ku meelantii madaxweynaha, waxaa ku meelantii gowtida, qeyr looma hayo, waa loo yaabaa, way dunaysaa. Aragtidaasi waa tirajo la-aanta waxaad adiguna og tahay oon anna ogahay oo shicibkuna ogyahay oo caalamku ogyahay. Dal aan nabad ahayn oo aan isku kalsoonayn oon hay-adu shaqeyni doorasho ma galo ee uu isjirjiira. Markaa doorasho aynu galo iyo dalka waalan saaxib isma qabtaan. Dalku uu degay doorashona uu galaya habkii loo galay habraacyadii iyo sharciyadii iyo hay-adihii doorashada qabanayna u way dhan yihiin. Waa kow intaasoo doorasho waan u baahna. Sida kala horeeya waxay u kala horeeyaan sida sharcigu ugaayo. Sanad iyo in ka bara waxaynu ka hadlaynaa doorashada, doorashada hala qabta, doorashada ka wada qabanaya siday u kala leeyihiin doorashada iyo sida loo kala hormarinayana waxaynu u dooranay hay-ado. Axsaabta 10 sano mar hal afraa la yihi waxaynu u dooranay oo waxay saareen hay-adda diiwaangelinta axsaabta qaranka iyo ururada baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo kuwa maxaafidkaaba waxaynu ku heshiinay inaanu dhisno hay-adii diiwaangelinta ururada siyaasiga ah iyo xisbiyada qaranka oo inoo maamulaya doorashadii
oo kuuga dariwaarka inaad tahay ummad isku kalsoon dawlad dhisanaysa wadaab socota intaasaa iga soo jeedina dhammaantu waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.